maantay oo ay tahay bisha 15 waxay ku beegnayd maalintii soo baxa oo iska lahaa oo siyaasadda cadaaladda iyo sinnaanta ee Puntland iyadoo maanta soo baxa laga duulaayo oo siyaasadda cadaaladda iyo sinnaanta Puntland wuxuu qaatay maanta in loo beddelo soo bixi iyo olole nadaafadeed oo aan rabnay inaan kor ugu qaadno bilicda deegaanka iyo magaaladaba waxa runtii nasiib darro ah ololihii nadaafadeed ee aan rabnay inaan maanta ka qabanno magaalada Qardho inay ishortaa ku sameeyeen maamulka ku meel gaarka ah ee degmada Qardho waxaan isleenahay waxa halka ka dhawaaday kaftankii Abwaan Bariir ee ahaa halka degdeg baa ku jiray sababtoo ah magaaladu waxay u baahan tahay cid mas'uuliyadeeda qaadi ka dhaa waxa ajiib ah qof la yiri shaqadaadii baa lagu caawinayaa oo qayb lagaala qaadanaya waxa xaq loogu lahaa inuu hambalyeeyo oo boogaadiyo oo dhirigeliyo waana sib darro weyn waa fahan darrada ina ka haysata habka maamulka iyo dowladnimada anagu waxaan ay urursaasadeed cadaalad sinaan la yiraahdo waxa mas'uuliyad naga saaran tahay deegaanka waxaan ka midnahay mas'uuliyiinta responsibility-ga u leh ama mandate-ka u haysta inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada nadaafadu waxay ka mid tahay waxyaalaha arrimaha bulshada ah arrimaha bulshadana cid walba iska daa urursaasadeed cid walba waxa muwaadin xaq u leh inuu ka shaqeeyo in la yiraahdo maanta nadaafad lagama shaqeyn karo runtu waa nasiib darro aad u weyn waxaan isafgarad la gaarnay waan shaqada ka bilownay intaanan hawshatanba nadaafadda aan ololeyada sameyn shirkadda daryeel oo ka shaqeysa arrimaha nadaafadda ahna shirkad bareefada dhinacna partner kale ee dowladda hoose waa isku afgaranay inaan hawsha wada qabanno waxaan nasiib darro ah in shirkadda culays la saaray laguna amray inaysan maanta wax nadaafadda magaalada qaran ka sameyn karin waxaan halkan cudurdaar uga dirayaa dhammaan laamihii xaafadda xaafadaha taageerayaasha urursaasada cadaaladda iyo sinaanta u abaabulnaa maanta inay magaaladooda nadiifiyaan caagadaha magaalada buuxiyey bacaha magaalada buuxiyey bacaadka magaalada buuxiyey maanta diyaar baan u ahay inaan magaalada ka saarno ololaha kan wuxuu ahaa olole ballaaran aad iyo aad u ballaaran baaxad dheer loogu talagalay baabuur tiro badan oo dhowr 20 inay maanta magaalada galaan ay nadaafadda ka shaqeeyaan shaqaale dhowr 100 ah aan qorsheynay kun ku dhow inay maanta magaalada nadaafadeeda xoog saaraan waxaan leenahay shaqadii anaga maanta la ka hor istaagay cidii hor istaagtay baa la rabaa maanta inay magaalada nadiifiso waxa Ilaahay mahadiisa inay maanta ka dhiman tahay dadka shacabka ah waqtiga ay codkooda ku cilbixi lahaayeen muddo bil ka yar waxaan leeyahay marka maamulku meel gaar ah oo mandate-ka soo bilow ka dhiman yahay waa nasiib darro inuu maanta sidaa u fakaro waxaan aaminsanahay arrintaas inaysan kala lagu baxsanayn arrimo siyaasadeed iyo urur siyaasadeed ku lagu leeyihiin waxaa muhiim ah qofku inuu dareemo ama kala saaro shaqada arrimaha bulshada ah iyo shaqada siyaasadda iyo ururada siyaasadda wax walba hadii la siyaasadeeyo waa nasiib darro weyn nadaafaddu arrimo bulshada ka mid ahayd kaniida jabimeyno mar walba waxaan u taaganahay inaan ka shaqeyno nadaafadda waxaan u taaganahay inaan ka shaqeyno caafimaadka waxaan u taaganahay inaan ka shaqeyno wadooyinka shirkan saxaafadeed waxaan u qabanay waa hal qodob halka qodob oo ah inaan raali gelin iyo baaq u dirno taageerayaasha urursaaska cadaaladda iyo sinaanta dadka xaafadaha degan ee maanta u diyaarsanaa inay ololaha nadaafadda ka qayb qaataan waxaa haddana soo wacaya xaafado badan oo maanta qashinkii banaanka isaga soo saaray oo urursaasadka cadaaladda iyo sinaanta u diyaarsanaa inuu maanta baabuur u geeyo qashinkaasna ka soo saaro waxaan leenahay mas-uuliyadda nadaafadda magaaladeena way noo wada taalaa mar walbana anagu haddaan nahay urursaasiga cadaaladda sinaanta diyaar baanu inaan ka shaqeyno ilaahay idinkiisna inagoo wada jira bil wax ka yar baynu hadhay baanu insha allahu tacaala si wada jira taageerayaasheeda iyo dadka bulshada ku nool gobolka Kaar iyo Qardhaba waxaan idin sheegayaa insha allah bilka bacdan si wada jira uga shaqeyn doona nadaafadeena aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa volunteeriska urursaasiga cadaaladda sinaanta heeganka ahaa shantii subaxnimo say maanta uga shaqeeyaan ololaha nadaafadda waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo maanta u diyaarsanaa inuu ololaha nadaafadda ka qayb qaato waxaan leeyahay waa mahadsan tahay hawn iyo jabin waxaa la joogaa saman xumaanta iyo wanaagga lagu tartamayo xumaanta waxaa se adkaan doona wanaagga adkaan doona wanaag baan wadnay nadaafadda magaalada inaan hagaajinaan wadnay waxaa nasiib darro ah marka in maanta arrintaas laga hor yimaado kusoo dhawow macmiil naqshada cusub ee applicationka Wafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam
وغورين software application كوافي كدب سيادة لبحدي دلعكو وغوشرت أكون كاغا بانجيغا دور اللود فروم كدب نقلي حدقة لعكتا لبحي سيد نمبر سيلاتك أكون كاغا يفا فاهنتا sidoo kale hadii aad doonayso inaad ku shubato lacag account-kaaga bangiga dooro withdraw to kadibna gali lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo number sirreedka account-kaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta account-kaaga sidoo kale waxa lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah account-kaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send kadibna dooro kaaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka account-ka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca account-ka aad lacagta u diraysid kadibna gali nambar sirreedka account-kaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga